وزير الدولة في ماتكا سومالي لان ايا مركي وقور ريسي كالي قار كتير سن محابيس تكو حران حبسية دا مقالة دا برحو او الشيغي اني او غير يدين عدركا شبان بيوتكا وحالكا كدلاعي ورينا عبد الله الريراش ايا فافاين وكايا الله يو ارن كان نولوسو درين مقالة دا هرقيسا وزير دولة وزارة دا عدالة دا سومال لاخادر آدم ديريه وما انتا اتشير ترايدكو قبتا مقالة دا هرقيسا ايا وحاوكا هادلو دعوة دي كدعا دي حبسي كو يالا مقالة دا برعوه تاسو اي كود انتان لو محمول ساكا اي كود لو عمين تلك ايه كدي مركو وحلالي حانو انقشيو بيوتكو وزير دولة وزارة دا عدالة دا ورنتاني كا الله ايا شاقي انقلو بلن لو في يدد كاسي محابيس اساقونا عربكو كو اتكيي انا عرنت اسي قعانتا لغو هايو اي قارين داوي بدني وحانا هذا الذي سي كمدها waxaa ka jirtaa aan doonayaa inaan idin sheego waxa ka jirtaa in shuban biyood ka dhacay in xabsiga gobolka Togdheer ee magaalada Burco in sida la socotaana shirayta waxaan soo saaray warar saxaafadeed aanu arinta kaga hadlayno runtii in shuban biyoodkaasu wuxuu bilaabmay sideedaa tan bishii shalay buu bilaabmay habeen hore xabsiga dhexdiisa waxaana keenay roobabka iyo raxmaadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala isii iyo gobolkooda shuban biyoodka alla socotay bari ahaan bayno iriyada aha and shalayto runtii markii aan maqalay gurmad weyn baan sameeyay gurmadka waxa iska kaashaday wasaaradda cadaaladda wasaaradda caafimaadka runtii aan aad ugu mahadcelinayaa and hay'adda ICRC and habsiyada waqti tariyaha habsiga maciidanka isbuurta intay la saaska kaashanay waxaan dareenay markiiba inaan maadaama ay dayihiin habiisto in dad xidhan runtii hawlaha sanaxday dhacaana ay aad iyo aad u muhiim tahay in degdeg lagu sameeyo runtii gurmad markiiba degdeg ayaa la sameeyay waxaana dhacay ilaa shalay tawarku waxaan sheegay 52 meelaha war saxaafadeedkan ku sheegnay yeen laba qof oo dhintay markii hore qof aad dhintay markii dambe qof kale xabsiga ku dhintay saakana mid saddexaad ayaa isaguna ayaa la soo sheegay inuu dhintay runtii waxaan marka ugu horeysa aad uga tacsiinaynaa deeb xabiista maratay aad baan uga tacsiinaynaa weher ehelkoodii iyo qaraabadoodii in Ilaahay samariyo iimaan iyo qaranka badda inaga wada siiyo dadna naga dhintay weeye shuban biyoodkaas uu saas soo bilaabmay waan ka gurmanay runtii gobolka Togdheer ee markaas la socotay waxaa jooga team aad u muhiim baa jooga waxaa taa ICRC dadka ajaanib baa jooga aad baa looga shaqeynaya arintaas waa arinta waana laga hawl galay janankii ciidanka waxa tagay taliyaha xabsiga shalayto oo joogay saaka waxa baxay taliyaha ciidanka asluubta iyo askarka lagu wato xataa waxa la sheegay askarta lafteedu inay qaar maadaama ay isu dhow yihiin biyihii eriyada lafteedu qaar baa iyaga lafteedu ciidanka asluubta ay ku dhaceen shuban biyoodka marka emergency case baa la geliyay albaabada loo furay xeer ilaalintana waan ka wada shaqeynay sidii wixii shuruucda iyo qawaaniinta ee la ilaaliyo xabsiga lahaa iyo nidaamkii la ilaaliyo saaka taliyihii ciidanka baxay ciidanka uu ka haystay jarankii uu ku maqan yahay hawshaasna dee gacanta lagu hayaa wixii si kasoo kordhana runtii waa idin la socodsiin doonaa wixii kasoo kordha geesta kale mar wax laga weydiiyay arrinta jeelasha maxbuus ku xulan jeelasha marka la sii daayo iyadoo ay dhamaatay muddadiisa haddana ku sii xiran jeelasha waa kan agaasimaha xabsiyada arrintaasi ka hadlaya dadka xabsiga ku xiran saddex qaybood bay u qaybsamaan qayb waxaa la yiraahdaa garsugi qaybna rafcaan sane qaybna xukun sane xukunkii buu dhamaystay ninka garsuga ay wuxuu sugaya maxkamad in laga garnaqo dacwadii soo ay dhamaato garsoor xukun garsugu way kala duwayeen ninka dilka lagu eedeeyo wuxuu leeyahay 9 maalmood inuu garsugo noqdo kiiska si laga baaro ninka maxkamadda gobolkeed maxkamadda tashiga ku jira 5-4 maalmood buu leeyahay ninka rafcaansanaahay rafcaankiisa inta uu dembiga u galay sida ay ninkan ugu xirantay bay ugu xirantay rafcaansanaha macnaheedu waxa weeye maxkamadda gobolka soo xukuntay maxkamadda rafcaanka ama maxkamadda sare ayuu xukunkeedu sugayay inta xukunkaasi ka dhamaanayo ayuu sugaa laakiin qof darajadii dhamaystay saddexdii darajo dhamaystay oo xabsiga ka dhamaaday
ومددها حبسي كذا ما ذا حبسي كتير عن متشرو. بس قصوا وردوا وردوا يعني كذا عضي حبسي كوي على مقالة برعاء تعصوا يكون انت لا وحوسا ألك الشيء يعني كنا عمال ترك لا بدنه أيه قصوا أجا يا حلا عيشة وسها عفيك صارت وسالة عدالة الصومال الآن عبد الله محمد فارح عبد الله رجع اشتري في شيء عالمي كلسن مقالة هرجيسة.